warsi xaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhignaa madaxtooyada jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya waxay cadeynaysaa in danjiri Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen guulwade uu iska casilay xubinnimada guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo wada hadalada dowladda federaalk iyo Soomaaliland. Hadalkani oo warbaahinta siiyay danjira gulwade waa mid ka fog waaqacan maanta ku noolnahay, waxaana uu dhaawacayaa wada hadaladii haatan loo gogol xaadayay ee la isugu soo dhawaado dadka Soomaaliyeed ee kala dhoobay, adimna loogu yegleeli lahaa dowladdii Soomaaliyeed ee la wada dhamaa. Shacabka Soomaaliland waxa ay dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii dalka looga xoreyn lahaa gumaystihii ku soo duulay, iyagoo hormood u ahaa midnimadii labada gobol. Midnimadaasina kuma ay iman khasab iyo gacan ka hadal, ee waxay ku timid wada hadal, isqancin, isqaadasho iyo isku tanaasul. Waxaanan aad uga xunnahay hadalka danjiraha, annagoo adkeynaynaa inuu yahay mid isaga u gaar ah oo aan ku turjumaynin mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka guddida uu ka tirsan yahay. Warkaasi ayaa waxa uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta iyo xiriirka madaxtooyada jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya.